dhammaanteen saan u koobannahay oo u nahay reer Jubbaland waxaan la wada shaqeynaa waxa weeye waxa koow noo ah laba noo ah saddex noo ah inay tahay amniga iyo sida aan amnigeenna u xajiisan lahayn anigu shala shacab baan ahaa waxaan joogay maxay dhahay bulshada dhexdeeda maanta wasiiraan noqday ciidan ay la joogo maxay ahayd amnigii baan wax ka ilaalinayaa xataa wasiiradii baa maaragtay habeen iyo maalin u taagan inay maaragtay amniga wax ka ilaaliyaan marka saa darteed waxaa jira urura oo ka shaqeeya dhinaca la shaqeeya amniga wasiir rabaa inaan kuu sheego gabdhaa jira oo u taagan oo kaaf la dhaho labaatan labaatan ayay degmooyinka gabdhahaasi xaafadaha degmada Kismaayo labaatan labaatan gabdhood baa jira oo kaaf la dhaha oo isku xirka booliiska iyo shacabka xaafaddaas ka shaqeeya waxaa jira kuwo kaleeto oo la dhahayo baag oo ayakana gabdho ah oo u shaqeeya la shaqeeya maaragtay qaybaha kala duwan ee xabsiyada dhibaatada ka jirta caawiya waxyaabahay u baahan yihiin ka soo qora wax u aruuriya u geeya nadaafadda kala shaqeeya waxaasoo dhan gabdhahaasi way u taagan yihiin ayakana meeshaasay ka shaqeeyaan inaad ogaatid waayo wasiir waxaan rabnaa ururka gabdhahaas reer Jubbaland khaasatan ururka haweenka maalin walba waxay ka dadaalaan meelaha qashimada ay yaalaan oo lagu soo dhex dhuuman karo oo la gelin kara maxay ahayd waxyaabaha qarxa ama dhibaatada lagu sameyn karo bulshada ayakuna waxa weeye maalin walba way qaadaanoo way xaaqaanoo way nadiifiyaanoo uma ogola in waxyar ay meeshu magaaladu ay waxyar ay wasaq ay yeelato khaasatan haddana waxaa lagu jiraa xilligii waxaa lagu jiraa maxay ahayd roobabka waaba maaragtay marka ugu habboon oo ay gabdhuhu ka shaqeeyaan nadaafadda iyo amniguna way wada shaqeyn baa ka dhexaysa waxaan leeyahay wasaaradda amniga iyo maaragtay wasiirada wasaaradda cadaaladda culimmadii baa noo sheegtay hadday cadaalad la waayo inaanan amni la helinin waxyaabaha maanta laga dhawaajiyo oo dhan waa wax sax ah dadku cadaalad bay rabaan waxaan ka soo baxnay dhibaato fara badan dagaal qabiil baan ka soo gudubnay dowlad baan noqonnay hore inaan u soconaan rabnaa inaan hadda maaragtay annaga gudaheen inaan isku noqonno diyaar uma nihin haddaan nahay wasaaradda haweenka wasaaradda amniga waxaan rabnaa inaan xiriir dhow yeelanno ood ogaatid in gabdhahaasi hadda guri la horgelin kara wax ma jiro waxay ku timid waxaa taagan gabdhihii baa taagan oo subax walba way soo toosi dariiqay mari way fiirini inaan meeshaas wax la gelin shanqarta habeenkii wada dhagaysanayaan haweenka inaan si gooniya wasaaradda ay ula shaqeyso ayaan rabnaa haddii al yidhaahdo hadal badan uma soo istaagin waa mahadsan tihiin sida aad maaragtay Jubbaland ay u ilaalinaysaa inay nabadgelyo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo tolnimo lagu wada joogo ay u jecel yihiin ayaan anna soo dhaweynayaa aad iyo aad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu